aan ku bilaabay sida hore awarkaba aad ku daawanayseen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee markaasi dalka Mareykanka ayaa soo dhaweeyay golihii wasiirada ee uu dhowaan magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxaana sidoo kale ay markaasi sheegeen in ay golahan wasiirada noqonin ama aysan marin waddadii ay mareen kuwii hore Cabdixakiin oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ayaa la soo xiriiray Africa Cable TV waxaana uu markaasi hambalyo u diray golaha wasiirada cusub ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu magacaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah ummadda Soomaaliyeed oo ku nool North America kana soo jeeda gobolka Sanaag, marka hore waxaan halkan hambalyo iyo mahadnaq ugu celinayaa raadiyaha African Cable. Waxaan maanta TV-ga hortiisa u imi inaan u mahad celiyo maamulka Puntland oo iyo golaha wasiirada ee hadda madaxweynuhu soo magacaabay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, waxaan u mahadnaqayaa maamulka Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka oo ka jawaabay si degdeg ah codsiga iyagii ahaa inaan golaha wasiirada ee Puntland u shaqeyn kana diray. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Golaha wasiirada oo cusub ee hadda yimi, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin ka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya. Waxaana kala dardaarmayaa inaydin noqon sidii kuwii hore ee guryahooda ku qayili jiray aan ogeyn waxa dhacay. Idinkoo ah Puntland ay tahay hooyadii ummadda, waa inaad isku soo celisaan ummaddii Soomaaliyeed, waa inaad dalka u shaqaysaan, waa inaad dadka u shaqaysaan, waa inaad Puntland isu soo celisaan, waa inaad higsiga cusub ee madaxweynuhu idiin soo bandhigay raacdaan. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Waanu soo dhaweynaa golaha baarlamaankana, waxaanu ka codsanaynaa in ay ansixiyaan golaha wasiirada ee cusub. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.